kulan wacaan oo wanaagsan ku soo dhowaada wararkii u dembeeyey ee deegaanka soomaalida iyo dagaal maalintii saddexaad qaatay oo ka socda duleedka magaalada jigjiga qowmyadda orommada oo ku soo qaaday dagaal saf balaarana kaasi oy ku qabsatay degmooyin ka mid ah deegaanka soomaalida dhinaca kale dagaalka maanta dhacay ayaa lagu xasuuqay orommadii weerarka ku soo qaaday tulli guuleed iyado oo xukuumadda deegaanka soomaalida ay indhaha ka fiirsanayso xasuuqa barakicinta iyo dhulballaarsiga ay wadda orommadu dibadbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada jigjiga iyo kacdoon xooggan oo looga soo hor <muchos> jeedo xukuumadda mustafa <muchos> cagjar magaalada abdisababena waxaa ka socda shirar ay yeelanayaan siyaasiyiinta waxgaradka aqoon-yahanada iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka soomaalida kaasi oo loogu arrinsanayo samata bixinta xaaladda deegaanka ee murugsan dhanka kale dagaallo xooggan ayaa ka socda gobollada daawo liibaan iyo afdheer xaaladda guud ee deegaanka soomaalida ayaana u muuqata mid faraha ka baxday qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaana barnaamijka qayb igalah oo stuudiaha igula sugan saaxiibkii santag oo soo indendeeyey xaaladihii u dambeeyey ee ka soo cusmoonaaday deeganka soomaalida santago ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka bal maxaa u dembeeyey xaaladihii u dambeeyey iyo dagaaladan ka soo cusmoonaaday qaar ka mid a gobollada deegaanka soomaalida aad iyo aad baaumaadsantaayelis umada soomaaliyeedna waa salaamana si guud hadii aan marka hore uga waramo xaalada dawladeganka soomalida waxaa dhihi ara saadaasha hada ay ku jirto iyo habka ay ku socoto waa hab ay u baahan tahay in loo helo gacan xataa ka baxsan sacabka dawladegana iyo weliba aqoonyahakiisa sidii loo badbaadi lahaa jiritaa iy iama amehadii aan si hoose u galo maalmihii ugu dambaysay sidaad ogtaha mabilihii ugu dambeysay dowla degaanka soomaalida waxaa jiray dagaalo saf ballaadhan oo ay soo qaadeen qoumiyadaha deriska la ah dowladegaanka soomaalida oo ay kamid tahay qoubiyada axmaarada oromada iyo weliba axmaarada oo markaasi iyadu isku soo dhexdhuuminaysa islamarkaana aad u degtay magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay magaalada jigjiga godey kabridahar iyo weliba magaalada jaratia intaasoo marka qowmiyadaha waxa ay ka midaysan yihiin ayaa jira in ayagu doonayaan in ay qabsadaan dhulkan soomaalida waxayna arkeen mas-uuliinta markaasi ugu sarraysa dowladda deegaanka soomaalida ee mar walba kursiga ugu sarreeya imaado madaxweynuhu kooga ka yahay in ay yihiin kuwo kabaqaada oo u kala dhuubanahay wasaaraha iyo madaxda ugu sarraysa dowladda federaalk ee etoobia waxaan ogeyn saddexdii saneee ugu dambeysay ee madaxweyne mustafa cagjar uu kursiga joogay in dadkii soomaaliyeed ee ugu badnaa lagu xasuuqay oo weliba galbeedka gobolka city degmooyinkiisii dhannaa ay qabsadeen أن عيدا مليشيات كاع مفرطة أو وليبا مي سنة أو يوغو ذي أيا حور degmooyinkii dhannayd ee soomaaliyeed iyo dhulkii soomaalidu ay lahayd ayay gebyahaanba gacanta kudhigeen dowladda deegaanka iyo weliba mas-uuliintii halkaasi laga soo doortay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga b b aadan faarax oo xisbiga dhexe golaha dhexa ku jira oo aqlabiyada sa afraad weeye la dhihi karo ee dalka etooiya la dhihi karo ama awooda araad la dhihi karo aan marno aysan ka hadlin xasuuqa alkaasi ka dhacaywaaa d ogeyn ihw toddoba so, boqol oo qof in la waayey meel jaan iyo cidhib meel ay dhigeen in la waayey oo ay soo saareen hay-adihii xuquuqulinsaanka dhammaantood ay qoreen oy dawaangeliyeen dowladda da, deegaanka hal maalina lagama helin iyo mas-uuliyiintii deegaanadaasi laga, laga soo doortay hal maalina maysan sheegin dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen كمأ أيضا هالين <سؤال> حسوك ك كصعدة موين كاسي كمأ أيضا هلين قاض الشدة إن إذا ما موين كاسي وحان أقولين مركب قرشان إنه ها قرشة قول <سؤال> لا شعب هذا ده عجر يرز الوزاري أبابلين قول أو عفرتوا اللجو قريج يجيب موين كأي قبضان إن الشعب ده قلبيت كقبل كسيت موت labadii degme ee cusbayd ee la magacaabay ee xahigga laga jaray ee ra-iisal wasaare abiy axmed o xahig ka jaray ee madaxweyne mustafa cagjar odayaashii dhaqanka ee galbeedka gobolka city uu yidhi labada degme ee cusub baa layna siiyey maxaa ka dhacay bishii ugu dambaysa dagaal ayaa ka socday labadii degmaba gacanta waxay galeen ciidamada canfarta ayay galeen mustafe cagjar hal maalin kama hadlino ma dhihin dadkan maxaa loo xasuuqaya siddeetan kun oo askari oo niw boolisa ayaa jooga waxaan ogeyn isaga dowladdii ka horreysay in ilaysow xuduudaha ay ilaalinayso walow ay iyada naftirkeeda ay gacan kululayd oo shacab badan oo soomaaliyeed oo dawla degaanka ay dhibaato u geysatay laakiin waxay ahayd dowlad ka adag xuduudaheeda deriskeeda la macaamilaysa oo dhulkeeda u xisaabsan yah ayay ahayd dowladdii marka mustafa cajar ee isbeddelkii ku imaatay shacabkii soomaaliyeed ay u sacabatuma hayeen ee la rabay meeshii marka hore ay taagnayd in laga sii qaado أو لجارسيا مال كافي عن <applause> أو حدودها لصيص هو أو <applause> هرمر وطن سياديو أو <applause> يتو بيدن اسبدل كو كود عي أيد النفط كذا استغالا <applause> لجفا إذا سو أو دولة إن هرمر يا مشاريع يا دون لجير ما إسا وحي نقطي دولة أو كرد ومن إسا أو كبقات شخصيات كان أو أفتوان أو قديت صوماليت أنكشقين آه أي نقطي نلقي صوماليتنا ولا لجوريجي سدوا أهابا حتى وحاس صعدة سيدو كتايبا تقال الله بدن صعدة تلو جلاد أو مت ضلا كيلومتر وجرتا وجرتا مجالات جيك جيك تقال عيا كصعدة أرو ما أيها هي ستسدح مالين تذكر لحسوقي وضدك الصوماليات

مدحونين لكن سيدي هوري اللي جف له هاي شعبك الصوماليات أي كفل له هين ما وصل نقدين مدحوني وحوها هرت ما مدحوني وحوا ها اسبدل كمرك كو وقوي ما ده مدحوني وقده تاجر ربنا <applause> صومالي دي قربات شو تورن باي ما تيجي والله تاجر أي والله سعبتهم أي كل قدها شو جيبه تاجر أي الله لا لوحه لكن وحي اللي جف له هاي ما انسد عن وحول النقضي <applause> نن جاب وقده شراء نن ارامات تابك وقده haba ugu jiroo ha ka amarqaatee waxay ahayd in qadiyada dhulkiisa iyo dadkiisa iyo dadkan uu matalo ee madaxweynaha uu yahay uu ilaaliyo balse taasi ma dhicin waa nasiib darro afarta sano ee uxilkayen waxaa la dhigi karaa waa afar sano oo taariikhda shacabka dowla degaanka soomaalida in laga jara u baahan balse wixii u haleeyey ayaaba sixitaankeedu wuxuu qaadan doonaa toban sano oo soo socota sababtoo ah afar degmo oo gobolka aafantisan goblka city ka tirsan

nin buul ah oo ilaashanaya kursigiisa kursiguna inaad ilaashato mehe waa inaad ilaaliso qadiyadda jiritaanka dadnimada shacabkaada iyo diintaadiiyo dhulkaada inaad ilaashato wey markaad madaxaa tahay marka madaxweyne mosdafe cajar si afarta sane uu joogay waxay noqon doontaa afar sano oo musiibo dheer ku noqonaysaa

عاصمة دا ديانك اي سومالي دينا وحي افر 11 كيلومتر ها عاصمة دا دو لقبصة دو محا هاي دون تا هدو افر اي كيلومتر او رمضو مجرتو واو ايوغو برباقاتا دا ايو دادك سام ايا سوق اليه مقالة دا تشيك جيغا سيداد اوك تا هاي او اي weliba buurtankaaramardha midig hore markii loo jeedo dhinacan baabili loo jeedo midig horay u dhaaftay magaaladu oo jilicsani bay hadda qarka u saaran tahay balse magaalada halkaa saaran qayb kamida orommo ayaa maamulonaysa xukumaysa hal kilomitir way ka yartahay oromadu inta maanta ay ku jirta ee deegaano ay ka samaysataye madaxtooyada a u jirto ayadoo marka ay taa jirto أو بقولا لقى قبي رمضان ترى ذا بدن أسوق القلة إسا إيه ديجا من السنة إسا بوره مجلة ججج يا كرامر ده أول بحر سنة در إن مجلة ججج يا ده أي حتى أحرن تي عوضن أو أحمر يا أي أحرن تي أو مجلة عو ملا جمر أي أحرن تي دولتنا وحاتيري معمول عجر لما تعبان كرام مجلة عو يجها

daawo ciidamadii ugu badnaa oo lagu qiyaasay in labaatan kun ku dhowaad aba yaa joogay oo waagii hore ee cabdiile ciidamadii waxa weye gobolka dhisay ee qabtay ee hagaajiyey ee degmooyinka xusba xasiloonida ka dhaliyey ee oramada xuduuda ka sameeyey wadooyin bay gacantooda ku dhiseen oo gacantooda ay ku sameeyeena ku jeexeen gobolka daawo sidaad ogtahayba magaalada madaxdiisa wadada ka soo baxda say seer oramo la sameeyey ay usoo qaadaysa magalada jijie ka soo dhacda waxaa raggi sameeyey ciidanka ne boolisayahayen oo dhisay ma aha tdawlaa fraa dista ma jirin gacantod u dhisee anaa soo maray wadadaa ijii u imid wadada dadkii dhisay wjuhdig gelidawaa degan ay inta taadara usamaysay shacabkii la rabay in ay ku naaloodaan waaa gacanta loo geliy oroma aya gaanta logeli oo maanta gan marka waa musiibo nasiib daro ah oo ka dhalatay ninka layidhaahdo cinacag jar afarta sane u haystay waa tahay maxay xukuumaddu tallaabo uga qaadi laadahay bay kula taha arrintan iyo ciidamada li booliskee tirada badan ee maalin walba ay dowladu ay kua cusub tababar usoo xidhayso maxay wuxuga qaban lay dhibaatooyinkan iyo duulaamadan dowlada daganka lgu soo qaada e uga hortaglayn bay kuta wiil horta uu nin orona sed u yahay ayaa horta meesha haysta ninkan meesha haysta xukuumad lama dhii karo ukuumad maanta lagu xisaabtami karo ma aha sidii shacabku ay ka filayeen ma aha marka xukuumad lamaba dhihi karaba ukuumad maahatan waxaweye nin uu keensaday nin oraa oosediya walaal ka dhigtay wadoged waagi dhoweyd madaxweynha ormia intu kusolalaaba magaajiig maydanl romayabaajoudhammaans oo dadkoodwariyiin waa uu jigjig ka imaany ugu soo lalaaba olmaba iulbaa dhagaxdig muea ni madr maaakusoo clcelimagaadajigjiga tiro labaatan buu imaaday afarta sane ee ina cagjar uu joogo meesha imada oo magaaa jigjigo imaada oo uolbadagadigay guriba dhagax dhigay xaumba xai ka furahay maxaytaujeedka lagaaa waxaa weye ina cagjar inuu noqdo nin jaabka oromiya ku jira oo ina oran ah oo oromo masiirkeeda iyo iyaga istraatejiyada ay degeen ee dowladdegaanka ay kaleeyihiin in uu wauufuliyo ahayd ayuu a sidii ay ka rabeen ayuuna fuliye siaad ogtahaaroi

soomaaliailala xudi ilalmara wa u wareeaawadamaaraa maadaama wadamada dariska uu ku wareegsan yahay oramo ujeedka ay leedaay ee hada daawodagaal gu furta waxaweye jidkan dheer ee laamu kasoo baxaya ee dekeda kenya la dhisay etoia ay wadaaghayaan in kilalka ormia laga helo meel lagula daarto oo ganacsigooda soo maroo daoo heaa dagaalkan gobolka afdheer laga furay iyo liibaan laga furay waxaa weeye oromo maadaama ayc mahadiso iyadoo ayisleedahay waan fara badanoo sideetan milyan baan ahay in dadkan yar ee tirada yar e soomaalida meeshan jooga la baabiiyo oo la helo wada weyn oo u furanta oo soomaaliya xuduuda laga helo weye tulliguleed waxaa dagaalka laga wada waxaa weeye tulliguleed maadaama ay magaalo somalilan xuduudlale ay tahay in somalilan la helo meel loo maro oo wydekedaha faraha badan iyo somalilanta tirada yar وحوي اللي بعتك إن ماشي اللهم ريل هاي دت كم أرمي سديت كم مليانة إيه سنة كيبة هل مليانة يكون إيه صبيرة إن الله لو وضع وحكيلان ودك ناس أي وحكي, وحكي قب صدام وآخر كتمان السومالي الآن لماذا مليانة الوقع سيسلح مليانة الوشة هو قبل يهان بعكت الله مريو ودك ناس اللي استراتيجية أمريكا أرمي أي دكتنين كي أفلوا اللي هابي هلين وانا انا عكتر. sababto a xaggeed ku aragtay nin gurigiisa la gubayo oo ila damiyay xataa aandhahayn war ila damiyaay xata hataa tirade gurigaadi oo gubanaya haddaad dhih weydo xataa war ila damiyaay war soomaaliya ila damiya xata adaad dhih weydo oo aad ku qoosashood guriga kaga laabatoo gurigan kale ku laabato siday noqonaysaa waxay micnaheeduu tahay in damiirkaadi u dhintay oo aad tahay shaksi aan waxa weye difaacan karin حق وحولي هي هي شعب كيسا مسؤوله أن نقول كريم بعد نقول هذا واتعي مجال هذا أدسوا شرر أيالنا يعني وحجرة كاسية سين تأقون <applause> يه النظ يولي بقرب كاسي كاسية الله إن لقصة ما حالة مركسن كجرة الدين كسم على حتى بشر كاسي محا كسب بيح كربي كل تهاي مركعدين دينيسيد هي حالة وقت كسرين

a auua acaba iyo dhulka soomali ee la booba in ay magaa asa w esia t b dowlaa fer etoia ay yb k waxaa janis ele in ay seeaa aya cadeeyaan mqafkooda iyo wliba adiyada dawlaa deganka somal sacabka d d s ee dhibatysa iyo tacadiyoyi a kulma kaa kulmaa quumiyaa kale e darsa etoia aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadyaal intaasaan kusoo koobaynaa falanqeynteeni koobnayd anu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey deegaanka soomaalida kaasi uu ka soo cusboonaaday dagaalkaasi ay urumadu ku doonayso dhulballaarsi isla markaana ay ku qabsatay qaar kamid a deegaanka soomaalida wixii kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaa an wararkeena dambe balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegeynaa sidaasiyo nabadgelyo